dhalinyaro Soomaaliya ayaa laga tarxiilay Mareykanka laguna celiyay Soomaaliya iyo Kenya. dhalinyarada tiradoodu waxay dhan tahay 4 waxaan la tarxiilay June 9 2025 isniintii maanta waa Arbaco June 11 2025 dhalinyarada mid ka mid ah ayaa maanta soo hadlay oo walaashiisa Columbus waxa joogtay soo hadlay una sheegay in nabad tageen oo gana sheekay qisadii iyo qaabkii lagu tarxiilay artimal majata salaamatiin maxamed farax keeskan gabadhan walaasheena Columbus joogto walaalkeed xabsi ku jira hal sano bar xilligii Biden ayuu tahriib ku yimid Mareykanka ka bacdi xabsi detention center ayuu galay markuu soo galay baasaboorkiisa Soomaaliga ayuu watay kees uu qortay fiican marka maxkamadda processkii maxkamadda u socotay laakiin April 2025 dhamaadkeedii ayaa keeskii wax iska bedeleen si ay sheegtay gabadha waxay tiri qareen gabadha u qabatay qareenkii gabadha maxkamadda waxay u sheegtay in bond laga bixin karin keeskiisana ay ku dhagan tahay ice wiilkan markii gabadhii qareenkii ahayd gabadhii reer Columbus ay soo sheegtay una sheegtay in hatta TPS hadda ka hor loo diiday bond dhowr loo diiday laguna yiri ice ayaa ku dhagan marka qareen kale gabadhii qabsatay oo toqadanina sidoo kale asagana ayuu ku yiri wana u sheegay inuu soo bixin karin ninkaana ice ayaa ku dhagan ayuu yiri marka 2 asbuuc ka hor awlowda hadal jireen wiilkii gabadha meel detention fiican ku jiray salaadii tukan jiray xabsi yar oo aboon dheeli jiray TV daawan jiray xabsi yar oo xor ah ayuu ahaa detention kan marka 2 asbuuc ka hor ayaa laga bedelay meeshii tuglo Georgia ku taalay ahayd waxaa loo bedelay Atlanta Georgia caasimadda Atlanta Georgia markii la geeyay meel xabsi ayaa la geeyay sidoo wiilka sheegay walaashiisa la hadlay iyo qareenkiisa la xiriirna waa loo diiday wax telefoona gabadhii markii wiilka waa wiish xabsiga ugu dambeysay ma la wici karo ma laga waca male meesha kuma jiro marka mar walba eelay numberkiisa haystay staraska waxay ka fiirin jirtay online-ka markii dambe waxa loo soo dhajiyay maxkamad wiilkii marka waxa dhacday hal qol iyo waxa la galiyay masqusheeda cuntada hoos ayaa laga siin jiray ayaa mar walba warisan jirtay markii dambe waxay ku qasbeen waxaan u sheegeen hadii kale abid meeshan aad ku jiraysaa hadii kale waraaqdan saxiix wadankaaga ayaa lagu celinayaa baasaboorkaaga waa hena wadankaaga ku laabanaysaa marka asagana mentally ayay kala dagaalamayaan waxay dhan meeshan waliga Allah ku jiraysaa qolkan mugdiga waliga banaanka buu soo bixis marka wiilkii waraaqda ay u saxay isniintii ayuu marka wiilkii gabadhii walaashiisa Columbus joogtay ka soo wacay New York airportkeeda wuxuu yiri walaalay waan la tarxiil rabaa 203 qof aan nahay oo Mareykan laga wadaayo oo la tarxiilayo sidaas oo la soconaa ku soo wici doono Soomaaliya la wadaa markii wiilku wuxuu yiri diyaaradii Mareykan ka baxday South America tagtay dad ayay daarisay haddana way baxday Sierra Leone ay tagtay dad ayay daarisay Ethiopia ayay tagtay sidoo kale dad ayay daarisay Kenya tagtay hal wiil oo Soomaali ah ayaa Kenya ku darab gareysay saddexdeen aniga iyo 2 qof oo kala saddex nahayna Muqdisho ayaan la geeyay marka wiilkii maanta oo Arbaca taariikhdu tahay June 11 2025 ayuu xamar ka soo wacay oo gana sheekiyay qisadii hadda idinkaga sheekiyay waanadkii aqyaarta ay soo dhigatay wada aragtaan raid ay meel walba ka wadaan wareersadii xataa tagayaan dadka ay shaqada ka soo tarxiilayaan guryaha ay qaraacayaan ee California ka cadan ka socoto aragteen arinkaana Mareykanna ay ka wada socotaa dadka Mareykanka qaasatan cadaanka 54% markii cod laga qaadana waxay dhaheen shaqada Trump iyo ICE ay hayaan waan la jirnaa qofkii wadankan si sharci darro ku soo galo waa in wadanka laga saaraa marka dee waa la socotaan marka arrimaha reedka ICE meel walba ayay tarxiil ka wadaan dhalinyarada soo taariibtay iska warqaba qaasatan qareenadiina la xiriira familadiina la xiriira hal la ilaaliyo goobaha shaqada ayay tooqadaan imaanayaan ISIS badanna maalmahan way ka tarxiileen marka hal foojignaado ayaan leeyahay laakiin waxa caqabada Trump u soo laabtay hadda waa markii
koowaad ama asdee markii labaad oo markii koowaad oo 4 qof oo Soomaaliya ICE caadi u tarxiisho oo Soomaaliya u geyso awal qofkii volunteer dhigi jireen wadankaaga ku laabo laakiin hadeertaan qofkii inay tarxiilaan Soomaaliya geeyaan dawladda Soomaaliya ogolaato ka dejiyaan waa markii koowaad termkan labaad oo Trump soo laabtay taasoo jid u fureysa hadda ka bacdi dad badan in sidaan oo kale lagu tarxiili doono dadka hadda la tarxiilay sidii wiilkan oo kale dad dambi galay ma aha dad asayli ahaa case qortay maxkamad sugaay process maxkamad u socotay ay ahayd marka laakiin waa kaasaayo hadartan sidaas oo kale dadka dhan marka hadda ka bacdi waxa fududaan doonto in dadka loo qasbo xataa laga saxiixo in la tarxiilo oo wadanka Soomaaliya loo celiyo marka dhalinyaro wiil iyo gabar foojignaada tacticadan cusub ee ICE la imaade qaasatan dhalinyarada xabsiga ku jirto iyo sidoo kale dhalinyarada magaalada joogtaba hala foojignaado Allah idin badbaadiyo ayaan leeyahay Trump iyo shartiisa iyo ICE-na Allah inaga qabto aamin aamin waa maxaan faarax oo idin kaga tagayo amaana Allah